السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دقيستي المال والبواج وقتاني سيب البو مقل كي يقيد يسو قاربا كنا سو دواد برامشكا سلامها جمعها ورباهين تسيتي سيوغي ذا دحي مقالة جوهر انتو سعودان برامشكا قلبتا وحا اذن دادهن دون توانيقو اسر عبد حسين سهر ودني لانكا فرسامادا وحا كقاوين دونا ومهد شوكر لانكا كاميرا دانا ويوسف ابو بكر ابراهيم مركل كو سو دواد برامشكا سلامها جمعها daawada dhageystayaal sida doogtaan barnaamijka jimca walba waxaan ku soo qaadanaa waa warqado hambalyo aroos iyo dhalasho sidoo kale dhageystayaasheena ama daawadayaasheena noogu soo dira baraha bulshada fariimahoodu ku aadan salaamaha iyo waliba hambalyada sidoo kale dhageystayaasheena waxay nagala soo xiriireen leenka idaacadda 61-23 halkaasi oo ay ka salaamaan dhageystayaasha ay jecel yihiin in ay barnaamijka hebada salaan u marsiyaan dadka ay jecel yihiin dadka iscalmadaha iyo weliba kuwa la ysku meheriyey dhegeystayaashana jecel barnaamijka inay nagala soo xiriiraan waxay nagala soo qayb qaadan karaan waa leenka idaacadda 61-23 ayay nagala soo xiriiri karaan halka ay fariin qoraaleed noogu soo beegsan karaan waa eber 6-7-4-8-7-7 barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city istuudiyada dhexe ee magaalada jawhar leenka idaacadda waa 61-23 si toos ah ayaad inoogu soo beegsan kartaa halka aad fariin qoraaleed noogu soo diri kartaan waa eber 6-7-4-8-7-7 haddii aan ku bilaabo fariimaha dhageystayaasheena noogu soo direen dhanka iyo whatsappka dhegeystayaan waxa uu leeyahay asalaamu calaykum waan idiin salaamay bahda city f m daadiyaasha barnaamijka waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan jimco mubaarak sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo dhammaan asxaabtayda kala jooga dal iyo dibad sidoo kaleentee waxaan halkan ka salaamayaa buu yiri dad igu qaali ah oo ku sugan buu yiri dunida daafaheeda oo ugu horeeya saaxiibkayga jaabir iyo sidoo kale cabdiraxmaan cabdishakuur iyo sidoo kaleente dad badan oo halkaani aan kasoo koobi karin magacaygu waa cabdicasiis waxaan joogaa buu yiri magaalada muqdisho by city f m horumar ayaan idiin rajaynayaa insha allah waa mahadsantahay dhegeystayaal sida wacan aad inoogala soo qayb qaadatay waa tahay dhegeystayaal weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimca ee warbaahinta city waxaynu ku gudi jirnaa dhegeystayaasheena barta internetka inoogu soo diray fariimahooda ku aadan dhanka iyo salaamaha dhegeystaha daawadahani nala soo wadaagay fariintiisa dhanka commentiga ee warbaahinta wuxuu yidhi asalaamu calaykum waan idiin salaamay magacaygu waa sacad daawuud xasan waxaan joogaa garoowe waan idin salaamay dhammaan bahda warbaahinta city soomaaliya waxaan idin leeyahay jimco mubaarak jimco lamid ayaan ku leenahay daawade marnaa dhegeystay aniga waxaan halkan ka salaamayaa salaan ugu dirayaa buu yiri marka ugu horeyso hooyaday macaan caasho maxamed oo ku magac dheer buu yiri caasho shimbiro marka labaad halkan waxaan salaan ugu marsiinayaa buu yiri aabahee macaan daa-uud xasan ayeeyadee macaan madiino sheekh cali walaashee khadiijo waa khadiijo daa-uud iyo dhammaan inta kasoo hartay ehelkayga ah sida habaryarteeda khadiijo shimbiro dhammaantiin waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqe ela dartiis ayaan idiin jeclahay bay bay buu yiri dhegeystayaasin daawadahaasi waa mahadsan tahay daawada sida wacan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimca ee warbaahinta city 89.9 f m mega hartis ayaad naga dhageysanaysaan halka baraha bulshada aad naga daawanaysaan city f m somali radio dhegeystayaasheena jecel inay barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61-23 ayaad nagala soo xiriiri kartaan halka aad fariin qoraaleed noogu soo beegsan kartaan waa eber 6-7-4-8-7 barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimca waa barnaamijkii dhegeystaha fariinta soo diray haddii aan fariintiisu eega dhegeystaan wuxuu yiri asalaamu calaykum galab wanaagsan bahda city f m galab wanaagsan galab lamid ayaan ku leenahay dhegeystay magacaygu waa najmo waxaan joogaa xaafadda hantawadaag waxaan halkan ka salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano city f m jir oo joog bay leedahay bay bay waa mahadsan tahay dhegeystay sida wacan aad barnaamijka kaga soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa dhegeystayaashan jecelina barnaamijka nagala soo qayb qaataan
waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61 23 63 halka ay fariin qoraalood noogu soo beegsan karaan waa eber 6 7 4 18 37 7. fariinta imika gacantayda ku soo dhacday haddii aan eegana dhegaystahani wuxuu yidhi asalaamu calaykum asxaabta city, galab wanaagsan buu yidhi. galab lamid ayaan ku leenaa, magacaygu waa Maryan, waxaan joogaa xaafadda Hantuuda, khaasatan laanta 3aad. waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto. sidoo kale waxaan halkaas si qaas ah ugu salaamayaa saygayga ugu qaaliga ah ee maxamed. waa mahadsan tahay dhegaystay, sida waxaan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaaga mahadcelinayaa. barnaamijka waa salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89.9 FM megahertz waa daga maqlaysan. halka aad naga daawan kartaana waa cityfmsomali.com. dhegaystaha xiga ee fariinta imika ay soo diray haddii aanu eego dhegaystahan wuxuu yidhi asalaamu calaykum, waa salaamantiin inta istuudiyaha ku sugan, waan kaa guddoonay baynu leenahay. dhegaystahan wuxuu yidhi magacaygu waa Jiijo Maxamed, waxaan joogaa xaafadda Kulmis, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogto. waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa hooyaday macaan ummadda muslimiintan. waxaan leeyahay jimco xilwa, jimco mubaarak. waa mahadsantaa dhegaystay, sida waxaan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. dhegaystayaasheena jecelnay barnaamijka nagala soo qayb qaataan, waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61 23 63 61 23 63 halka ay fariin qoraaleed noogu soo beegsan karaan waa eber 6 7 4 18 37 7 eber 6 7 4 18 37. barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city. halkaad naga dhegaysanaysaan waa 89.9 FM megahertz, halka aad baraha bulshada naga daawan kartaan cityfmsomali.com. haddii aan eego dhegaystayaasheena fariimaha inoo soo diray, fariintooda dhegaystahani waxa uu yidhi asalaamu calaykum, waan idiin salaamay dhammaan bahda city f m, galab wanaagsan. galab lamid ayaan ku leenahay, magacaygu waa Nashaad, waxaan joogaa xaafadda Hantuudaag, waxaan halkan ka salaamayaa aboobahay macaan, abaayaday, iyo sidoo kaleente walaalahay meel walba ay joogaan. waan salaamayaa, jimco wanaagsan ayaan leeyahay. waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa Baytir, saaxiibadayda ugu qaaliga ah ee Firdowse Cabdirashiid. Firdowse ii nooloo saaxiib qaali ayay leedahay haddii aad i maqlayso. waa mahadsantahay dhegaystay, sida waxaan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. dhegaystayaasheena jecelnay barnaamijka nagala soo qayb qaataan, waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61 23 63. dhegaystaha khadka ku jira, alo, asalaamu calaykum dhegayste. wacalaykum salaam waraxma. soo dhawo walaal, magacaaga iyo halkaad joogto? Fatima, xaafadda Hantuudaag. sidee loogu dhegaysanayaa barnaamijka? waa tahayaa salaamaysaa huno? walaal, codkaaga adigoo sare u qaadaya, yaa salaamaysaa? ma jirtaa cid kale oo halkan salaan hawada ugu marsiinayso? waan ku maqlaa dhegaysta, ma jirtaa cid kale aad halkani ka salaamayso? waa tahay, waxay tiri qofka nolosheeda qaaliga ku ah ee ku sugan xaafadda Kulmis. waxaan maqla u malayn doonaa qofka noloshaada qaaliga ku ah inuu ku maqlayo salaanta hawada u marsiisana, mid lamid asagana uu ku soo marsiin doono insha allah. weli waxaad dhegaysanaysaan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city studio-da dhexe ee magaalada Jowhar. haddii aanu wacdo dhanka iyo fariimaha dhegaystahan waxa uu yidhi asalaamu calaykum, waa salaamantiin dhammaan, waxaan halkan ka salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano, waa anigoo ah Maxamed, bay bay buu yidhi. waa mahadsantahay dhegaystay, sida waxaan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa. dhegaystayaashana jecelnay barnaamijka nagala soo qayb qaataan, leenka idaacadda waa 61 23 63 61 23 63. ayaad nagala soo qayb qaadan kartaa si toos ah, halka aad fariin qoraaleed noogu soo beegsan kartaan waa eber 6 7 4 18 37 7 eber 6 7 4 18 37. barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city studio-da dhexe ee magaalada Jowhar. haddii aan eego fariinta gacantayda ku jirtana dhegaystahan waxa uu yidhi asalaamu calaykum, waan idiin salaamay bahda halkan ku meedeysan, waxaan halkan ka salaamayaa Baytiri anigoo ah Nafiso Cabdullaahi oo joogto xaafadda Hantuudaag,
qaasatan bay tiri waxaa mishinka waxaan halkan ka salaamayaa intay taqaanay inta aqoonin inta ijecali weliba intii inaceb bay tiri dhegeystahaysi waxaan halkan si qaasa hawada salaan ugu marsiinayaa gacliyeyga qaaska cabdifitaax waa mahadsanta cabdifitaax waa lagu salaamay salaanta hawada lagu marsiiyana waxaan filayaa mid la mid ah in hawada lagu soo marsiin doono insha allah weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimca ee warbaahinta city halkaad ka dhagaysanaysaanna waa 89.0 f m mega hartis halka aad baraha bulshada naga daawan kartaan waa city f m somali.com dhegeystaha xigaa ee fariinta soo diray haddii aan fariintiisu weega dhegeystahan waxuu yiri assalaamu calaykum waan idiin salaamay dhammaan inta ku sugan studiyaha magacaygu waa caashi xuseen waxaan joogaa beytiri xaafad horseed waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa beytiri saaxiib igu qaali ah muuse nuur waa mahadsantahay dhegeystay sida wacanaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaaga mahadcelinayaa leenka idaacadda waa 61 23 63 si toos ayaad usoo beegsan kartaan halkaad fariin qoraaleed noogu soo diri kartaan waa eberle 7 14 18 37 barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city 89.0 f m mega hartis assalaamu calaykum dhegeystay walaal soo dhawo magacii halkaa joogto jawhar aad joogtaa magacaaga walaal adigoo mahadsan ibraahim xasan cumar ibraahim yaad halkan ka salaamaysaa kulli asxaabteyda iyo dhammaantiina waa tahay ma jirtaa ibraahim qof aad si qaas a halkan salaan habad ugu marsiinayso macalin saalax u k iyo akhyaartayda saaxiibiinteyda waa tahay waa mahadsantahay dhegeystay sida wacanaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa haddii aan eego warqadani dhalashada ah ay gacantayda ku jirta dad kale ma ahan waa waxaa dirayo waa reer cabdixuseen cumar oo dhammaystiran aan ku bilaabay waxaa layiri warqadan waxaa direysa hooyo farxiyo cabdixasan hooyo madiino mahdiyo sidoo kale abaayo xaliimo cabdixuseen iyo abaayo caasho cabdixuseen abaayo sucaad cabdixuseen abaayo xamdi cabdixuseen abaayo muno cabdixuseen abaayo sahre cabdixuseen waa islaanigiye aboobe ibraahim cabdixuseen aboobe maxamed cabdixuseen iyo sidoo kale baalyiri raxmo siidow cabdi sidoo kale raaxo cumar sidoo kale intay waxaa diraya baalyiri faadumo xasan iyo sidoo kale abaayo iqro ibraahim sidoo kale baalyiri waxaa diraya aayo caasho cabdixasan iyo sidoo kale aayo khadiijo cabdixasan sidoo kale baalyiri aayo kaltuumo cabdixasan waxaa halkan warqadani dhalashada ah habada ugu marsiinayaan waa nafiso cabdulaahi oo gabari ugu aan idhaahdee nafiso cabdulaahi iyo sidoo kale saygeeda yacquub muuse oo wiil ugu dhashay xaafadda horseed gaar ahaan laanta baalguri wiilkaasi oo loogu magac daray baalyiri cabdulaahi yacquub muuse cabdulaahi waxaan leeyahay habar yar soo barbaar oo noqo kii dadkiisa iyo dalkiisa iyo weliba diintiisa anfaca oo noqo kii ay ku nastaan waalidiinta dhalay weli waxaad dhagaysanaysaan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta city studiyada dhexe ee magaalada jawhar dhegeystayaasheena jecelina barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan leenka idaacadda 61 23 63 si toos ayaad noogu soo xiriiri kartaan halka aad fariin qoraaleed noogu soo beegsan kartaan waa eberle 7 14 18 37 haddii aan eego fariinta gacantayda ku jirta dhegeystahana waxa uu yidhi assalaamu calaykum magacaygu waa cabdirashiid cabdulaahi waxaan joogaa xaafadda hantawadaad waxaan halkan hambalyo dhalashaa ugu dirayaa buu yidhi walaashaygu qaali ah hidaayo oo aan leeyahay hidaayo allaha kuu daayo wiilgaa inoo dhashay waxaan leeyahay aabo soo barbaar oo noqo kii dadkiisa iyo diintiisa waa anfaca nasiib wanaagsan ayaan dunida kaaga rajaynayaa buu yidhi waa mahadsan tahay dhegeyste farsamadaasi aadka u macaan waxaa dib kaga soo biray waa maxamuud cali cumar daacad dhegeystaha fariinta soo diray haddii aan fariintiisa weega dhegeystahana waxa uu yidhi assalaamu calaykum magacaygu waa maxamed axmed waxaan joogaa xaafadda horseed
waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto. Waxaan halkan ka salaamayaa walaashay Xamdi iyo sidoo kale Faarix, iyo sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa buu yiri abowayaashay aan marna kala dhicin oo ugu horeeya Xasan Axmed. Waa mahadsantahay dhegaystay sida wacanaad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna, waan kaga mahadcelinayaa. Weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City 89.9 F M megahertz ayaad naga dhagaysanaysaan. 61.23.23 ayaad nagala soo xidhiidhi kartaan weliba si toos ah. Halkaad fariin qoraaleed noogu soo beegsan kartaan waa 061-4087-87. Barnaamijkan waa barnaamijkiini, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkii aynu wada jeclayn oo wada sugaynay. Waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City. dhegaystaha fariinta soo diray, haddii aan fariintiisa weego, dhegaystahan wuxuu yiri magacaygu waa Shamis, waxaan joogaa xaafadda Hantwadaag, waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan, aabahay macaan, walaalahay meel walba ay joogaan waan salaamayaa. Sidoo kale waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa saaxiibkayga hey ku qoran baytiri kasha iyo laabta marna aanan ilaabi karin. Waxaan ku leeyahay qaaliyow ii noolow, balse magaciisa halkani laguma soo xusin. Anaadigu qaalito qulubta waan kaa jeclo qalbiga, qalbiga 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 aygana alla aan qaaliya igu tahay tiri qoftas, marna qalbigayga kama dhacdin. Waa tahay waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha dhegaystaha xigaa ee fariintiisa soo diray, haddii aan fariintiisa weego, dhegaystahan wuxuu yiri magacaygu waa Salaad, waxaan joogaa xaafadda Kulmiis, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan intay taqaanay intii aqoonin. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa asxaabtayda igu qaaliga ah, waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa buu yiri saaxiibadayda deeqo aanan ahayn dhanka jacaylka balse saaxiib igu qaali ah gabadhaasi buu yiri. Waa mahadsantahay deeqacadee, waa lagu salaamay sida lagu salaamaysan midaanaha, inaad hawada ugu soo marsiin doonto salaan ayaan rajaynayaa. Weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha, leenkii idaacad waa 61-23-23 halka aad farin qoraaleed noogu soo beegsan kartaan waa 061-4087-87. Barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City, anigoo Sahra ayaa idinla waramaya. Waxaan maqli jiray hees dhehaysa jacaylowida saddex maaday gudaa, jacaylowidaida saddex maaday gudaa, mar haddaadan dahabiyo daarasar lahayno. Mar haddaadan dahabiyo daarasar lahayno, cida dabaadda ku jirino dollar ii imaanayn, dayaarigu xisaabo igu jecelo. Halkan waxaan ka arkaa dad hawada fariimo jecel isugu marinaya, balse Saara halkan jecelba kuma laha, waanba iska daayaan dhihi karaa daacado. Waa tahay weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimcaha dhegaystaha imika fariintiisa isoo gaadhay, haddii aan eego dhegaystahan wuxuu yiri asalaamu calaykum, waa salaamantihiin inta ku sugan istuudiya khaasatan Zahro, si qaas ayaan ku salaamayaa. Waa maadsanta walaal salaantaasi oo salaantayna mid lamid ayaan hawada kuu soo marsiinayaa. Magacaygu waa Ruumaan, waxaan joogaa Baytiri xaafadda Ruumaan, waxaan joogaa Baytiri xaafadda Hantwadaag, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan intay taqaanay intaan aqoonin. Sidoo kale waalidiintayda abaryaalyaashay walba ee dooshinkee meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa saaxiibadayda Maryama oo aan marna ka maarmi karin Baytiri. Bye City F M, galab wanaagsan baan mar kale idin leeyahay. Waa mahadsantahay dhegaystay sida wacanaad barnaamijka kaga soo qayb qaadatayna, waan kaga mahadcelinaa. Dhegaystayaashana jecel inay nagala soo qayb qaataan qaybihii dhexe ee barnaamijka aynu maraynay. 61-23-23 ayay nagala soo xiriiri karaan, halka ay fariin qoraaleed noogu soo beegsan karaan waa 061-4087-87. Barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City studio-da dhexe ee magaalada Jowhar. Fariinta gacanteeda ku jirta, haddii aan eega dhegaystaha soo diray
إن وورقد آد ودير وحالو قبلاوي وان إذين سلامي بهذا سي تي اف ام غالبون أكسن دادهاش برامش كاسي قاس آيانو سلامي باليري إن هدي آن أقود غالبي تروحان هل كان آن ربا باليوم مهر آين آن هل كان أقود ديرو وان إغو آه ساعدية سيمان أو جوكتا حافظة كل ميس ساعدية وحان تروحان هل كان أقود ديريا وارق إن إيشيك هم باليوم مهر آه dadkan is calmaday oo is meherstay balse arooskooda u dambeeyay beetiri laba aan kala dhicin marna aan kala marmin hey wa walaalkayga igu qaaliga ah jimcaale iyo sidoo kale intee dumashidayda igu qaaliga ah beetiri asma oo arooska meherkooda ka dhacay beetiri magaalada Tanija oo caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle arooskoodana waxaan rajaynayaa iyadoo tahniyad dheer ah inaan keensan doono warbaahinta City waa maasan tahay dhageystay sida waxaan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadan leekii daacad waa 6:23 ayaad nagala soo xiriiri kartaan waliba si toos ah halka aad fariin qoraaleed noogu soo beegsan kartaan waa eber 6:07 dhageystaha xiga ay qadka ku jira assalaamu alaykum dhageystay dhageystaasina durbaba qadka ayaa ka go'ay waxaan filayaa in uu dib kaga soo laaban doono intuu socdo barnaamijka qaybii dhexe barnaamijka ayaynu ku gudu jirnaaye in hadii aan eego dhanka iyo fariimaha gacantayda ku jira dhageystahaani waxa uu yiri waan idin salaamay dhamaan afwan inuu dhahaa u maleynaya een waxaan joogaa guuyada xaafada Hantibadaag waxaan halkan ka salaamayaa hooyada macaan abay macaan iyo sidoo kale asxaabteyda meel walba ay joogan dal iyo dibad waan salaamayaa bay buuri City FM nolada waa mahadsan tahay dhageystay sida waxaan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa fariinta xigta ee gacantayda ku jirta wuxuu yiri dhageystahani magacaygu waa Warsame waxaan joogaa xaafada Horseed gaar ahaan laanta saddexaad hadii aan halkani aan ka salaamo dadkan jecelaha waxaan halkan ka salaamayaa hooyada aabahay sidoo kale walaalahayga iyo sidoo kale buuraha asxaabteyda igu qaaliga ah waxaan halkan si qaas ah uga salaamayaa saaxiibkayga Zakariye waa mahadsan tahay dhageystay sida waxaan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna dhageystaha xiga ee qadka ku jira waa tahay dhageystaasina waxaad moodaa inuu durbaba qadka ka sii go'ay linki idaacad waa 6:23 barnaamijkan waa barnaamijkiini waa barnaamijkani salaamaha jimcaha ee warbaahinta City 89.5 FM megahertz ayaad naga dhageysanaysaan ee dhageystaha xiga ee fariinta soo diray hadii aan fariintiisa weega dhageystahan wuxuu yiri asalaamu calaykum magacaygu waa Deeq Cabdiraxmaan waxaan joogaa beetiri xaafada mishinka waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba kale waxaan halkan ka salaamayaa beetiri saaxiib igu qaaliga ah ee Sacdiye waxaan tahay dhageystay dhageystaha xiga ee qadka ku jira assalaamu calaykum dhageystay halo soo dhawaa walaal magacii halkaa joogto waxaan joogaa xaafada Kuwait walaal magacaaga adigoo mahadsan maxamed qeyr maxamed qeyr xaafada Hantibadaag sidoo loogu dhageysanayaa barnaamijka waa maasan tahay salaamaysa walaal insha allah dalabkaagu waan tixgeli doonaa haduu weyn raalli ka noqdo unu ku maqlaa farsamayaqaanka inoo fadhiya dhanka iyo magsarka weli waxaad la socotaan barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City 89.5 FM ayaad naga dhageysanaysaan dhageysaha xiga efrinto soo diray hadii aan fariintiisu weega dhageystaan wuxuu yiri asalaamu calaykum waan idin salaamay dadhiyaasha barnaamijka sahre adiga intii studio-ha kula sugan waxaan idin leeyahay buu yiri galab wanaagsan magacaygu waa Cabdiwaasac waxaan joogaa xaafada Hantibadaag waxaan halkan ka salaamayaa asxaabteyda meel walba ay joogto sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan aabahay macaan walaalahayga meel walba ay ku kala sugan waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa buu yiri qof aniga agteeda ku qaaliga ah balse magaceeda kuma dhawaaqayo qalbiga ayaan ka salaamayaa waa tahay waa taa qalbiga la iska salaamay qofka salaantay kuleeta uu isgaranayaa salaanta mid la mid aanaynu hawada ku soo marsiin doono ayaan rajaynayaa leenki idaacad waa
لحدن يكول واتني سدح لواتني سدح قيبي دمبي برامج كا يعني سلسو قرني هل قاعد في المخرجات نوقص وبيكسن كرتان وابر لي حال تضوا فرتني وابر لي حال تضوا فرتني لا وتواني زدي صدني تضوا برامج كن وساعدي أدن كم داك صعدي اي هويغا ايغو سوغي سيبنتان انتان سام ايغو هاغاغو جوردان مدن سارن دايا هايغا دايا هايغا انتان كو حبسي يلابتا سمتان كاكو إلا ويو ودادا سحما دي حبسانكا Nia duma sama neso samirka umata gaye waina lukta sa'ad bara waina lukta sa'ad bara alla ilaha ja'ali gade en wili waxa saacadan barnaamij ka salaamaha jumcaha qaybahi dambe barnaamij ka yana sir soo garnay dhageystaha jacel inuu barnaamijka nagala soo qayb qaato qaybihii dambana waan ku sii qaday linkiga aad waa 6123 fariinta gacantayda ku jirta hadii aan eego dhageystahan wuxuu yiraahdaa assalaamu calaykum magacaygu waa abdi waxaan joogaa xaafada kulmis waxaan halkan ka salaamayaa aabahay macaan hooyaday macaan iyo sidoo kale asxaabtayda meel walba ay ku sugan yihiin waxaan leeyahay jimcaha naasan jimcu mubaarak waxaan halkan si qaas ah ugu salaamayaa buuri haaskayga ugu qaaliga ah ee Ramla waa mahadsantahay dhageystay sida waan aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa hal dhageystay iyo hal fariin ayaan siin doonaa hadii ay ino suurto gasho dhageystani ugu dambeeya ee fariinta soo diray hadii aan fariintiisu weega dhageystaan wuxuu yiri assalaamu calaykum wa salaamantiin dhamaan inta suudiyaha ku sugan magacaygu waa Rashid waxaan joogaa buu yiri xaafada Horseed waxaan halkan ka salaamayaa dhamaan intay taqaaniin intay aqooni intay jecel intay naceb bye bye sida FM galab wanaagsan nolada buul yiri waa mahadsantahay dhageystay sida waan aad barnaamijkan nagala soo qayb qaadatayna waan kaga mahadcelinayaa gudahan intaas waxaan ku saafinayaa barnaamijka salaamaha jimcaha oo aad ka dhageysanaysan 89.1 FM megahertz halka aad badaha bulshada naga daawanayseen cityfmsomali.com barnaamijka waxaa idin soo siinayay waa anigu ah Sahre Cabdi Xuseen Sahar Wadani danka kamerada qaybaha dambe waxaa ka qaawinaya waa mahadaarke danka farsamada waa maxamuud cali cumar daacad tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan mid lamida